kusoo dhawaada cashirkii 44 ee koorsadeena Introduction to ICT. Cashirkan waxa ku baranaynaa sida loo difaaco naftaada markaad isticmaalayso internetka. Difaaca waxaan ka wadnaa markaan sida loo ilaaliyo macluumaadka kugu saabsan adiga, sida magacaaga, adreskaaga, iyo bangiyada isticmaasho, iyo shakhsiyadaadu waxa ay tahay, iyo waxyaabaha loo baahan yahay inay noqdaan khaas, aadan u baahnayn in ay galaan meel caam ah oo dadka dhan wada ogaadaan. Sida isku difaaci lahayd markaad ku jirto onlineka ayaan ku baranaynaa cashirkan. Waxaad iska difaacaysaa in la xado haybadaada iyo in la ugaarsado haybadaada, si aad iskaga ilaaliso ugaarsiga haybada oo loo yaqaano phishing scams. Phishing waxaa loo yaqaanaa marka xog adiga kugu saabsan marka la doonayo ayaa loo yaqaanaa phishing, waxaana isticmaala dadka wax ka xada oo onlineka isticmaalo loo yaqaan hackers. Hackerska waxa weeye waa dad cilmiga kombiyuutarka si fiican u yaqaana, soo u shaqeeyo security-giisa ama amnigiisana yaqaana, sida looga gudbo oo furayaal u haysta say u furtaan meel walba. Dadkaasuna waa dad aad khibrad u leh, una soo dhigtay say dadka u dhacaan, maxaa yeelay kombiyuutarku wuxuu noqday horeysa uga soo hadalnay qayb ka mid ah nolosha, wuxuu wataa khatartiisa. Marka cashiradan waxaa ku baranaynaa dhowrka cashir oo soo socda, sida la iskaga ilaaliyo khatarta uu leeyahay internetka markaad tahay online. Waxaa jira waxa la yidhaahdo haybadaada in la xado, oo magacaaga iyo adreskaaga. Xaditaankaas waxaa loo yaqaanaa phishing. Waa in markaa malaay camal lagu soo dabo iyadoo la doonayo in laga ogaado waxyaabo muhiim ah oo adiga kugu saabsan, sida magacoodo kale iyo adreskay degan yihiin. Waxay raadiyaan xog ku saabsan dadka. Marka waxaa lagu soo diraa emailo fayga iyo websaydyo fayga si aad inta u gasho aad u geliso wax adiga kugu saabsan, markaana laga xado wixii adiga kugu saabsanaa sida magacaaga iyo bangigaad isticmaasho iyo meesha aad degan tahay. Adiga in la iska kaadhigo haybadaadiyaaba la xadaba. Haybadda laga xadaahu waa wax weyn. Hay-ad cilmi baaris oo loo yaqaano Chaplin Strategy and Research ayaa waxay tiri 16 billion oo dollar ayaa waxaa laga xaday 15 million dhibane, iyadoo markaasna la isticmaalayo magacoodii iyo adreskoodii oo loo yaqaano identity. Haybadoodii ayaa la xaday 2016 ayay sameeyday cilmi baaristaas. Qofka ugu yarna lacagta laga dhacayo ugu yaraan $1,000 ayaa laga dhacay. Lacagtan adoo wada maraya lagama xoogaye onlineka markaas soo gasho, waxaa la isticmaalaya magacaagii iyo bankigaagii, ayaa markaas bankigaaga la xaalufinaya wax ku jira. Sida la iskaga fiiriyo online phishingka, browserada badanaa sida Google Chrome iyo Microsoft Edge iyo kuwa lamidka ahi waxay wataan difaac ku dhisan oo ka hortagaya phishingka. Marka phishing scamiska difaac ka hortagaya ayay wataan Google Chrome-ka. Websaydada qaarkood markaa tagtana wuxuu arkayaa inuu websaydkanu yahay website raadinaya waxyaabo aan loogu talagelin inuu raadsho, markaas wuxuu kuu soo saarayaa fariin digniin ah oo ku leeyahay wax kugu saabsan hagelin, websaydkan waa laga shakiyey, ee ku laabo homepage-kaagii. Homepage waxaan soo niri waa meesha markii aad furto browser-kaaga aad arkayso, sida google.com oo kale. Haddaad ka dhigatay homepage, waxyaabaha adiga kugu saabsan waxaad ka dhigataa wax adiga khaas ku ah. Haybadoo laga xadaahu waa dhici kartaa. Haybadaada iyo waxyaabaha adiga kugu saabsan hadday yihiin wax dhex yaalla meel dadku isku yimaadaan oo public ah, sida social networks-ka loo yaqaano, baraha bulshada ay ku kulanto, haddii ay dhex yaalaan waa wax laga fiican yahay. Marka mar walba waxaa la isku dayaa in aadan ka muuqan meel walba, marka public ha noqon ee private noqo. Hay-addii markaan soo sheegnay Javelin Strategy and Research ayaa haddana waxay heshay 168% dadka isticmaala baraha bulshada profile-koodu inay dadka la wadaagaan taariikhday dhasheen, 63% inay la wadaagaan dadka iskuulladii ay soo dhigteen, 18% inay ballanbaradooda xataa dhigaan meelaha publica. Marka qofkaas waa ujeedaa difaaciisi dhan waa furan yahay. Hadhowti haddii loo baahdo xataa in lagu dayo baswaaradiisa in la isticmaalo taariikhda dhashay, ama la isticmaalo iskuulkii dugsigii sare soo dhigtay, ama la isticmaalo lambarkaaga, waa la xadi karaa waxaasoo dhan. Marka waxaasoo inay yaalaan ma ahan publica, waa inay ahaadaan private, waa inay ku yihiin adiga khaas, aysan caam noqon. Waxaad raacdaa talooyinkan si profile-ka aad ku leedahay baraha bulshada aad uga bixiso waxyaabaha aan loo baahnayn in la ogaado. Marka haddii aadan ka maarmin maahane, fadlan waxyaaba adiga kugu saabsan oo shaqsiya ha gelin, sida adreskaaga oo kale, telefoon nambarkaaga, iyo wixii lamida lama dhex dhigo baraha bulshada. Wax adiga kugu saabsan sida taariikhda dhalatay iyo ilmahaaga magacyadooda iyo rabaayadaada magaceeda iyo waxyaabihii lamid ah ha dhigin baraha bulshada, maxaa yeelay waxay noqon karaan waxyaabahaasu wax aad ka dhigatay baaswaarkaaga ayaa inta la beddesho ayaa la isticmaali karaa bogga aad ku leedahay baraha bulshada. Marka aad wax soo dhigayso baraha bulshadana, fadlan ha u sheegin qofna meesha aad joogto, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in aad gurigaaga ka maqan tahay ee dadu inta ogaadaan gurigaaga ay u dhacaan waana wax dhacay runtii.
سيب أمريكا كرعضي ضد أيا واحد لهن حاجة سنجوجنا وحل أجازي إن جرجودي مرين هاي جرجودي أنت لا رعي أو حابس ذي توجا أنتي مذا وحي جرجي على أيو فاروجي مرك فضلا وحكو صابسا ببلي قال ما تليقو لما نو ذاقو وح والبا مرك هذا وح فيرن هنا سيد الله قريه وحياه بها ذيك حكو صابسا فيسبوك أكانك حاجة مرك هذا فيسبوك لا ذهاي بالكال إسلاف فيرن سيد وحياه بها هذا ببلي قا سيد أم برايفت وقديك الهيمبل هذا نفيسبوك يجا أيام فريا si aan idin tuso sida waxyaabaha aan loo baahneen inay public ahadan looga dhigo private waxaan tagaa facebook.com login marka ku dhufto facebook page-kaygi baa soo baxay waxaan rabaa inaan idin tuso waxyaabaha loo baahan yahay inay private ku noqdaan ina private ka dhigto hadda waxaan ku dhufanaynaa profile-ka waxaan tagayaa calaamadaas ay ku qoran tahay falaarta hoose ayaan waxaan tagayaa setting marka kadib ayaan waxaan u baahanahay inaan tago marka waxaan tagayaa meesha ay ku qoran tahay private waxaan tagaa meeshaan ku qoran tahay your activity who can see your future post ya arki kara wixii aa facebook soo dhigto meeshaas ku dhufa qalinka ku dhagan yahay markaas kadib custom dhe hadoo public yahay fadlan waxaad ka dhigtaa friends hadii aa friends ka dhigto ama waxaad ka dhigi kartaa friend of a friend marka friends inaad ka dhigato ayaa aad u fiican dadka adiga saaxiibada oo kaliya ayaa arki kara aniga hadda wuxuu ii joogaa friend of a friend marka hadda qaybtaan oo kale ii joogaa hadda friend of a friend oo aniga ii joogaa hadda hadaan safe dhaho aniga ayaa sidaas ka dhigta customka marka waxay ku xiran tahay adigu sida aad jeceshahay inaad ka dhigato balse waxaan ku talinaa in aad informationka aad facebook dhigayso ay ogaadaan dadka saaxiibada kula ah haddoo public yahay waxaa ka dhigtaa friends marka sidaas ayaa facebookga waxyaabaha adiga kugu saabsan iyo waxaad soo geliso looga dhigaa saaxiibada kaliya inay arkaan haddaa rabtidoo kale marka aad facebook wax dhigayso haddoo kale haddii aan wax qorayo oon dhaho subax wanaagsan haddaan rabo inaan dadka facebooka iigu jira haddaan rabo inaan u qoro subax wanaagsan waxaan leeyahay custom intaana dhigin ka hor ma waxaan u diraa dadka saaxiibada mase publican dhigaa marka badanaa friends bisaa loo diraa dadka saaxiibada ah ama haddaa rabtid waxaa ka dhigi kartaa public marka waxaa fiican inaad friends ka dhigto wax aad hadda gelinaysana sidaasaa khaas looga dhigaa hadday ay yihiin public marka share aad leedahay sida ayuu share ku noqonaya facebookaaga haddii uu yahay public private ka dhig marka facebookaaga sidaas ayaa looga dhigaa khaas.